odayaalii wax garad ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sanaag ayaa ka deeriyay xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi ka jira iyagoo baaqna u diray xukuumadda Soomaaliland dhanka kalena ku dhaliilay in deegaanada ku yaala gobolkaasan waxba laga qabanin iyagoo arintan ka hadlayna waxa ay raadeen waynu ognahay gobolka ugu baaxadda weyn ee Soomaaliland gobolka Sanaag ee aan ka soo jeedo beeshadana ka soo jeedo aan musharaxa ka ahay golaha wakiilada abaarta ugu baahnaayd ba haysa xoolii way leedan dadkii baa iyaguna bilaabaya dhimashadii waynu ognahay dawladduna maxay ahayd ay uga jeedo xitaa ka hadalkeedii baa ka yar iska daa waxay qabateen safarkii ay ku tagaan xisbiga wadani waxa ka dhashay in xukuumadda iyo xisbigeedu is xambaarsan ay ka daba tagaan halkii ay sidii wadani u gurman lahaayeen dadka la taakulayn lahaa olole ay ka hoos bilaabeen goboladii ay mareen oo dhan ay olole wadeen maxay ahayd taasina maaha wax dadka abaartu saameysay aadka u ildaran wax maartay lagu kaambeen gareeyo marxadda adag ay ku jiraan dadka abaartu leeftay iyo xukuumadda kaambeenka ka dhex wadaa ilaahow ha najoojin mashaad ku xisaabiso boogna waxaa ku noqotay isku shaandheyn kastoo madaxweynuhu sameeyo dee afartaa wasiir ee uu adeerkoogu yahay madaxweynihii boo ku tahay Soomaaliland oo dhan bay boo ku tahay waxaan leenahay madaxweyne isku shaandheynta iyaga kaga bilow marka aad doonaysa inaad isku shaandheyn samayso gobolka Sanaag baaxad weyn baaxadda gobolku leeyahay dowladdu ma qiimeysna waxqabadkeeduna aad buu ugu liitaa waxay u tiraahdaa dowladdu waddo umaan wax ka qabanay oo waddan wax ka qabanay waddo marka wax ka wanaagsan dadku wax laga qabto wey dadku la ilaaliyo oo dhibaatada haystay abaaraha in wax laga qabto oo lagu dadaalo oo wax laga qabto dowladdu waxay gashay olole campaign ba iska gashay wees madaxweynu xiyaankii markuu yimi campaign buu qaaday wasiirka madaxtooyada saaxiibkay maxamuud xaashi cabdi maxamuud xaashi cabdow guul daradu maaha wax qof saaran oo qof waxyii loogu soo diray guushuna maaha cid qof bini aadan mid jeebka ugu jirta oo marna uu kala soo baxo marna geliyo waynu sugayn xilligii hayaanka adaga loo ahaa kulmiyo hayaanka adag ugu jiray kursigan inuu hantiyo dadka reer Soomaaliland magacyadooda waynu isugu dhaweyn kaambeynka dhammaan waynu wada magacyada dadka waynu wada niqiin waxaa soo dhan baynu dadka waqtigaa waay anigu cabdi ahaan waan xusuusnay dadka waxa ay soo ahaayeen iyo waxaynu ku ballan qaadnay laakiin adiga waxa laga yaabaa dee walaa ma xusuusnid waxaa kugu jirta cajalad oo cajaladdu maxay tahay cajaladdu waa maxay bal hadda yari aan daaro intaan doonida wadaayo shukaantiyo diiraddeeda dabaysha xilliga la haysto mashaan doonuna tegaayo tegaayo maxaa iga daadanaya maxaa iga daadanaya waxaan maqlaynaa beryahan dambe inkastoo de xukuumaddu caado badan u leedahay isbedelada ay ku samayso xukuumadda fulud ay ku samayso golaheeda wasiirada aan soo qaato tan ugu dambaysay tiradu waxay ahayd lixdan iyo sariifka weyn dalka abaaruu halakeeyeen sixir bararku halakeeyey dhibaatadu halakaysay mushkiladu halakaysay dhibta badan haysataa maxay u soo kordhinaysaa waa su'aal meesha taal si kastaba haatee baaqni soo baxaya ayaa ku soo beegmaya xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay ku dhawaaqday in cudurro ay ka dhasheen abaarihii xoogganaa ee ka jiray gobollada bariga Soomaaliland ismaan axmed ismaan star tv hargeysa